iyo barnaamijkeena kaftanka Samnius TV wada aragtaan waxaan taaganahay bartamaha weyn ee magaalada Hargeysa isla markaasna waxaan u soo diyaar garownay barnaamijkii todobaadlaha ahaa ee aad kala socoteen shaashada muqbaahiyaha caalamiga ee Samnius TV soo dhawaada ayaan leenahay daawadayaasheeda dhinacyada taagan waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo waliba mar toddobaad iyo mar shanaad baan leenahay kaftanka Samnius TV su'aal ayaan ku weydiinaynaa balse marka hore magacaa ku bilow Cabdinaasir Xuseen Jaamaba leeyahay haddii $100,000 isla waqtigan lagu siin lahaa sal odhan lahay dabcan akoon baan ku ridi lahaa kadibna waan ka fikiri lahaa waxaan ku qaban lahaa waa kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka kaftanka Samnius TV ka baxa su'aal ayaan ku weydiinaynaa inaad magacaa ku bilowdana waan jecelnahay haddii $100,000 isla waqtigan lagu siin lahaa sibaad odhan lahay horta magacaygu Cabdirasaaq haddii $100 la siiyo $100 maaha waa $100,000 $100 la siiyo waan waxbaan ku qabsan lahaa guryaan ka dhisan lahaa waan ku gurisan lahaa dee waan ku shaqaysan lahaa ku faraxsannahay inaan kugula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa adigoo magacaa ku bilaabaya haddii $100 hadda lagu siin lahaa sidabaad odhan lahay isagale horta aad u maasantay magacaygu waa Cabdixakiin Jaamac Soomaali kulli aad waadi garaansa in badan baynu saxaafadda soo weydiin jirnay run ahaantii waa lacag kadisa wallaahi dee markii lacagta ku soo gashana waxaan kuuri baahiyo badan oo dadaba baahiyo badan oo kaa furnaa ay ku daboolaysaa waxaan horta markii ugu horeysa qorsheyn lahayn inaan business ku abuuro insha Allah inaan business ku abuuro lacagta lacag la mid ah ama in ka badan ma ka soo saaro ayaan sameyn lahaa waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Samnius TV adigoo magacaa ku bilaabaya su'aal ayaan ku weydiin doonaa haddii $100,000 hadda waqtigeen taagan lagu siin lahaa sidaad odhan lahay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu Cabdiqani Khadar Jaamir kulley su'aashaas waa su'aal kulley miisaankeeda leh oo kulley $100,000 lacag yar maaha magaa inaad usad maqlasa waxay weydiisay $100,000 haddii lagu siiyo maxaad ku qaban lahayd soomaalida waxa ku maamaadaa ninba meesha bogta isagii balbashaa kulley arrimo maaragtay baahiyaha ugu waaweyn ee kulley kolkaa leeyahay oo igu horeyso kulley stiil single baan ahay waxaan uga faa'iidaysan lahaa kulley inaan xaas iyo wari xalaal marka hore arrin ku sameeyo marka ugu horeysaba diirada oridaad saarin markaasan saarin waayo waxaan ognahay percentage maanta dhalinyarada waxyaalaha haysta waxaa ka mid a waa dhaqalalaan xagga maaragta guurka taas waa pointka koowaad marka pointka labaadna kulley business inaan ku sameeyo oo kulley aan business anigu aan gaar u leeyahay aan ku sameyso marka maybe waxaa laga yaabaa in ilaahay hadalkaaga ay raaco ay soo galaan aad baan umahadsantay inya barnaamijka kaftanka Samnius TV ka baxa adigoo magacaa ku bilaabaya haddii $100,000 iminka lagu siin lahaa muqti xaadirka intaaganay sabab odhan bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin magacaygu waa cawli maxamed xaashi oo ku magacdaa cawli tawxiid runtii waad ku mahadsantay inaan chaans u helo su-aashaad weydiisay haddaan ka jawaabo su-aashaad weydiisay horta $100,000 dee lacag horta laan odhan karno iminka dad badan baaba dee in ka badan haysta malaayiin hayste lacagan odhan karno aad bay u weyn tahay maaha laakiin hadda dhalinyar ahaan mar haddaad weydiisay waxaan runtii marka ugu horeysa qof kastaaba isagu hamileh haddii dee ilaahay qofka jaanusu siiyo taayo midka badanba waxaa fiican qofku inuu uga faa'iidaysto waxa dunyadiisa iyo aakhiradiisaba u fiican haddaan tusaale ahaan ku sii daro masaajidada goobaha madaarista khayriga wadooyinka waxyaalahaas oo kalean runtii wax badan ka geysan lahaa weynaya barnaamijka kaftanka Samnius TV adigoo magacaa ku bilaabaya haddii $100,000 isla waqtigan lagu siin lahaa sabab odhan lahay dee waan ku shaqaysan lahaa dee waaye shaqo keliya un shaqo keliyauna dee haddaa maxaan ku sameeya haddii $100,000 hadda lagu siin lahaa sabab odhan lahay bismillaahi raxmaan raxiim horta marka koowaad ilaahay baa mahadsan kale dee $100,000 haddii soo gasho horta ilaahay baa isoo geliyey laakiin shayga koowaad aan ku dhaqaaqi lahaa afar hablood oo iska abulaa maanta waddanka dhaxan baa ka dhacaysa oo dad uu ka kow tahay iyo saddex halkan taagtaaganaanba meel kalean ka doonaan ayaan waxqabad dee faamili ahaan ugu samayn lahaa aan soo dhaweysan lahaa wixii baaqi iga soo noqdanaa tv-ga laftarkiisa adiga wareysanaysaan ayaan maxaan ku yar dalici lahaa dee saad halkan ugu badato maalin walba soo istaagta meesha maalin walba waanu nimadna ma baanu taaganay mala adigan maanta kowaad udhan arage maanta kow aniga maanta ay kowaad ee halkan inaan soo istaago hablo badan baan ku guursan lahaa hablo badan afar intaan ku guursan afar ilaan afar kale ka daba keeni lahaa ilaa inta iga dhammaanayso waan wadi lahaa ha soo lacag maaha dee maanay qofun geenin
kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka kaftanka Samnews TV annagoo ku faraxsan inaan kugula kulanay bartamaha magaalada Hargeysa. Haddii $100,000 iminka lagu siin lahaa, sidee baad oran lahayd? Sidee baad oran lahayd? Haa, waan ku shaqaysan lahaa. waxay ka soo kowday waxay waalidiinta daan hadaan ka geyn lahaa aan ka geyn lahaa waalidkiina waxa ka siin lahaa waan ku faraxsanahay inaan kugula kulanno bartamaha magaalada Hargeysa adigoo magacaa ku bilaabaya su'aal ayaan ku weydiinaynaa hadii $100,000 hadda lagu siin lahaa sabab oran lahaa taa waxa qabadna baan ku qaban lahaa markii kooban magacaa waa Axmed Beenax Jiriir taa $100,000 waa lacag bisleeg Maxamed ku qaban lahaa taa waxyaabo badan bulshada waxyaabo dantayda iyo danta gaarka ah walaalaan ku filin lahaa danta guud iyo danta gaarka ah ma jirto. Waan ku faraxsanahay inaan kugula kulanno bartamaha magaalada Hargeysa adigoo magacaa ku bilaabaya haddii $100,000 hadda lagu dhiibi lahaa sidee oran lahayd? Marka ugu horeysa udhaydu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay TV-gan cusub iminkana wareysigana weydiinaya naga qaadaya magacaygana waxa la yidhaha Maxamuud Ibraahim Cawad. Boqol haddii lay dhiibo marka hore nin odayo gaboobe cimrigiis badbatay baana inan yaro adigoo kaaba horta ugu horeysiin lahaa. Haa, marka xigta dhaqaalaha lafdhabarta waxa weeye xoolaa nool soo garan maysa nool iyo mood baa la yidhaahda Afrikaanka layskuma halayn kara dowladnimadiisa. Marka xoolo noolan ayaga la galo oo haddii wax dhacaan aan ku baxsado ayaan dee siisan lahaa baaqigana. Haa, kol haddaan inan yarya islahela dee xoolo noola anagoo ku faraxsan kulankaaga $100,000 haddii iminka lagu siin lahaa sad oran. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Axmed Ibraahim Cabdi. $100,000 haddii iminka la siin lahaa waxaan u adduunyo dee goota lagu waaraya waa aakhiro. Sadaqadan la bixiraa ummadda islaamkaaba wax ka siin lahaa, naftayda iyo nafaha islaamkaaba waan uga faa'iideyn lahaa dan yartaa u baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inanaa barnaamijka kaftanka Samnews TV ka baxa adigoo magacaa ku bilaabaya haddii $100,000 iminka lagu dhiibo sa oran $100,000 magacaagu waa Maxamed. $100,000 hadda la dhiibi lahaa anigo ahaan dee waxaan sameyn lahaa lacagtaasi inta meel dhigto ayaan u fikiri lahaa saan wax ugu qabto dalka ama inaan anigu ganacsi furto ama inaan wax iibsado ayaan ku fikiri lahaa. Yaa, barnaamijka kaftanka Samnews TV ka baxa adigoo magacaa ku bilaabaya haddii $100,000 iminka lagu dhiibi lahaa sidee oran lahayd? Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhaweynaya TV-ga cusub ee Soomaali Kalsan. Haddii iminka TV-gaagu ma cusub laakiin barnaamijka cusub. Barnaamijka cusub soo dhaweynaya. Haddii iminka $100,000 lay dhiibo, taa anigu waxaan soo dhisilaa lafdhabarka dalka, taasoo ah dhalinyarada. Waxa boqolkiiba 90 Soomaaliland dhalinyarta waliba gaar ahaan Hargeysa joogta inta bilaa camalka hadda dhalin kolan waxay noo qabtay waxaan u sameyn lahaa camal $100,000 hadii maanta lay dhiibo dhalinyarta waxaan u sameyn lahaa camal mid walba waxaan siin lahaa lacag uu ku sameysto business ama wax kale ku sameysto faa'iido u sarta marka insha Allah saas la ka baxay. Aad baan ku salaamayaa. Haddii $100,000 hadda lagu dhiibi lahaa sidee baad oran lahayd? Magacaagana ku bilowma. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen. Waad aad baad aad badan mahadsan tahay. $100,000 haddii lii dhiibo anigu waxaan sameyn lahay masaajida qabiil aan ku dhisi lahay hadii ilaahay yiraahdo. Masaajida aan geyn lahay oo ku dayactiri lahay insha Allah. Haa, insha Allah. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Samnews TV adigoo magacaa ku bilaabaya haddii $100,000 iminka lagu dhiibi lahaa sidee baad oran lahayd? Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka. Haddaa la ii dhiibi lahaa lacagta barna masaakiintan siin lahaa barna mustaqbalkaygii ayaan kaga hagaajisan lahaa. Noloshayda iyo masaakiinta ayaa cidda u baahan. Mustaqbalkaygan ku hagaajin lahaa. Waan ku faraxsanahay inaan kugula kulanay bartamaha magaalada Hargeysa. Waanan kugu soo dhaweynaa barnaamijka kaftanka Samnews TV ka baxa. Haddii $100,000 hadda lagu dhiibi lahaa sidee baad oran lahayd? Maasha Allah tabaarakallah. Horta haddii $100,000 lay dhiibi lahaa masaakiinta bar baan siin lahaa.
badna waxaan siinaa tv-yada qaranka badna aqoontan siinaa wadooyinka halbatan bayaana dowladan odhan lahaa war ku sameeya dowladay idinku loo sameeyaan odhan lahaa waa boqolka kuna doolan dadda yartiibaama u baahan oo digaagiibaa u baahan oo dameeradiibaa u baahan oo mafardihiibaa u baahan de markaa maxaad wado lagu samaynin miyaal cunug wadadu fardiya aqoon iyo aqoontiiba lama dayactirine marka waxaan ola boqolkii wax ka badan baa noo dhiiba annaga ma helaynayna waan kugu soo dhawaynayaa barnaamijka kaftanka Sam News TV horeynu u kulanay barnaamijkan oo ka hadlaya jacayl weliba halkeediiba dhigto waxaan ku dhahay meel fiican baa dhigta maantana su'aal baan ku weydiinaynaa inaad ka jawaabtan aanu jecelnahay boqol kunoo dollar haddii iminka lagu dhiibi lahaa adigoo magaca ku bilaabay soo odhan lahay inantii aad jecleedna way kaa maqnayd hadda gara oo lacagta horta haddii lay dhiibo inantii ma kaga tahay jar maheen ku tegi lahaa lacagta inantii aan isjeclayn ayaan bartii ugu tegi lahaa marka hadana iyadaan ku qabsan lahaa abaabulka inantaa ugu tegay fartaasan reerkii ku dhisay kunoo dollar halkaasay ku dhammaaday iyo reerkii boqol kunoo dollar haddii iminka lagu dhiibi lahaa seebaa odhan lahayd weeye wallahi boqolka kuna dollar waxaa laga yaabaa balaanka haddeer qorshihiisa iyo inay kala bataan iyo hadhow marka inay kala duwanaato laakiin su'aalihiina su'aalo intaa ka faa'iido badan baanu idinka codsanaynaa waan dhowahay marka hore aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkii iyo waxaarta tvgu Sam News TV boqolka kuna dollar horta waxaan qabaa horta lacagtu markeeda horeba dee waxaa loo yaacayaa waa lacag si loo soo qaban lahaa magaraans boqolka kuna dollar horta adigu waan kala qorshaysan lahaa marka boqol kunaan hantiye gacanta ku dhigo ayaan dee dabeeto qorshaheeseeda iyo meelaha ay u baahanahay inaan ku kharashgareeyo iyo adigu waan ka fikiri lahaa boqol kuna dollar magaraans sidii aan u soo samayn lahaa wax soo saar boqolka kuna dollar haddii aan hayan way dhammaanaya aanan cunan waxaan ku qaban lahaa waxqabad aan ku soo saaro boqolkii kun si aanan ugu khasaarin dee magaraans waxaan ku qabsan lahaa oo kale ehelkaygaan ku caawin lahaa anaa ku shaqaysan lahaa ku xoogsan lahaa xabad yaroo saad aaba banana beerkan kaga degi lahaa markaa waxaan kuri maasha allah dee waa lacagtu horumar baysaa la samayn lahaa ku soo dhawaynaya barnaamijka kaftanka Sam News TV haddii boqol kun oo dollar hadda lagu siin lahaa siyabad odhan lahayd magacaagana inaad ku bilowdo waanu jecel nahay assalaamu calaykum magacaygu waa cabdixasiis xaaj yuusuf boqol kun oo dollar hadda hadda la dhiibo horta bar masaakiintaan siin lahaa barna beeraha iyo waxqabad baan ku soo saari lahaa waayo waddankeennu beero saasa ma laha waxqabad badan oo beeraha bay naga maqan beerahan bar ku soo saari lahaayo waxqabadka beerahan anigu u badin lahaa moogta si aynu wax soo saar u helno oo waddankeennu noo horumaro wadooyinkii waxaa kalena dowladda odhan lahaahe la gaashada ma garataay xabad yaraan jecela inaad beerkan kaga boodin lah kugu soo dhawaynayaa barnaamijka kaftanka Sam News TV adigoo magacaa ku bilaabay su'aal ayaan ku weydiinaynaa haddii boqol kun oo dollar hadda lagu dhiibi lahaa sebaad odhan lahayd aad baad u mahadsantihiin adigiyo tvgu Somali News TV haddii la dhiibo lacag boqol kun oo dollara horta ilaahay hanoo dhiibo waxaan ku samayn lahaa ama haddii boqol kunka gacanta laga gelin lahaa wallaahi markaa lacag lagu dhiibo horta murwe badan ayaan kaloo meel baadiyagasa laakiin waxa u badan ee markaan sameyn lahaa waxaan ku caawin lahaa kulli masaakiinta ayuu maan ku caawin lahaa masaakiinta bis wax kale maan ku qabteen ku arkayo aad baad ugu yareefan kartee waanan ku faraxsanay inaanu kula kulanay bartamaha magaalada Hargeysa inaanu kugula kulanay magacaaga adigoo ku bilaabaya haddii boqol kun oo dollar hadda lagu dhiibi lahaa sibad odhan lahay horta dubarna waa ka guursan laha horta magacay baashisa cashara layna lacag boqol kun oo dollar haddii la siiyo soomaalina waaba ma joogeen dabadaha carab waxaa ka degi lahaa dabadaha ka degi lahaa yurub baa kasoo jeesan laha talabaad haddii rabbi xugmayo dee reerkana wixii halkan joogada ayaan uga samayn laha dee dubar badan waa ka guursan laha dee afartii ilaa sharcigu baneeyey annaga waa ku faraxsan inaanu kula kulanno marka hore magacaaga su'aal ayaanu ku weydiinaynaa boqol kun oo dollar haddii iminka lagu dhiibi lahaa sebaad odhan lahay magacayga waxa la yidhaha axmed jaan cabdibad boqol kun oo dollar haddii iminka la dhiibo konton masaakiintaan u qayb la kontonna danahayga ayaan ku qabsan lahaa weliba waan aad baan ugu sii faraxsanay inay barnaamijka dumarigala soo qayb galaan barnaamijkan kaftanka Sam News TV adigoo magacaa ku bilaabaya haddii boqol kun oo dollar iminka lagu dhiibi lahaa sebaad odhan lahayd idil yuusuf maxamed baaniga la yidhaahdaa haddii boqol kun oo dollar iminka lay dhiibo dee waan ku shaqaysan lahaa
شقده بس ها دوان كوش قيسن لايو ما هيدا وحان ده ما هيدا كوش قيسته وما هيستو ها ده جناح سبان كوش قيسن لها هدي بقول كنا ضرر لحد الجودي بلها سبب أولان لها بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله أدب عن هاي قاضي أدي تي في جو أدب عن السلام يا إن مرك هرولا وضرك تايو دلم يرتيني وتابل الشغل أنا ما عندي ويت سنة كلابو ده كنا تطبيقهم كذا ما هذي أردتك بحكي مع هذا الرجسانة بسنس كبير بقى مرك واحد حنكون بلعبها بسنس بالعارن أنو جف فايدين يطلع يرتا يلا متكع الله فرق كي تاجن يجونا أقوم تي برتي سيدي نفوق جنا حطر الله هاي دلك جنا حطر الله هاي إن كنت دلها هدي بقول كنا دولار إيه بكل جودي بلها سبب أوران الله هاي ما جاي أكون بلو هرت هل دولار أدي قول السين إلى بقول كنا جس هذا الغد كين السين إلى بي إلى حين هاي هاي هدي والله قصين لها وهذا اللي قصية ما كسوق الله هدي السين لها هرت من هذا كله كلام في قرص الأمريكا كويت مرك الله بعدنا تذكر مساكين تعور يمين تايا ويان وحوق قبله مرك الصدحات ده شقابور لأن يرتن بحبي بالعمر كان يان شقابور قصي بلاني كنا ورك عليه أنت أصلاً ده كسوق هوا يا هدي وحيلا كله بين وان كاد ليه؟ إسلا وقت حاضر كان لقصين لها هدي قوم معاكم بلاي سيف ولا هاي؟ معاي أحمد عبد يوسف هرت ده وحنا كوب لابلا مرك هو رئيس ده هرت هل كان دقي له هدول بني سلا؟ because of ده وحنا هين جوري وقارو يسكلي يودك عن لهين كده وحنا كوب لقصين لها ده مرك بس نسمة جنريت كرين لها سان وقف وحصو سارة وده وده كوي حصو سارة ولن يرد ده بلا عمل كوده ككتير فرا بدل لك قاي قاتو وح بدل كبدلة وده ده عيد شيء شغال شيء كرو employer نقوم كه لو حنسكت ده لين ما أو كم بني أنا قابوره أنا لو يسكلا يهاي وده ده شغال شيء سان وحصو سارة ويا شو ده لكن عقتا كل ما خساري أنا ده يسوي شو وأنا كوف فرح سنة هاي أنا كولا كولا نو برتمها مقالة ده هركيسة وأنا كوف سو دوين أنا برامج كفتن كسمني يستيفي إن سؤال يعني كويدين إن حتي بقولكن أدرى هذا القصين لها سبب أدرى لها ما جعلك بلون إن سدان أدرى لها يو إن واحد يرفع فهيسا سؤال شيء يقول نغمر كله إيه بقولكن الدولار بس لا وقت حاضر كم بالجودي بيبقى سبب أدرى هل باكدن هل باكدن من بقولك هل كاسو كسو درس وما مو يعني ما قادم ببقولك وحكدي من نقف كيسية بنا الله هل باكدي من ما دام بقولوا كسر ثلاث جلاي فكر كي جينا وانو قدر لا وكه مركز عن ثلاثة بدو جوه بنك قادلا هل كاكدي من محيون قن كرا وانو وينو فهمي يا أما وقف كستوا أي كسر عتبا وفهمي يا ما يفهمي وكه مركز عن قبل حزب يس إن سؤال كلاه هدي أي كوتالو إن هدي بقول كنا دولار وقت حاضر كان لقصين لها سبب أوران لحد واللي بقى مقعك بلون بسم الله الرحمن الرحيم مقع ورتو حر رحمة عجيب إن بقول كنا دولار إن أنا عمر كنت بس سمرة كنت كنا دولار بس سمرة كنت كنا دولار إن والله واحد وما تنبسي كود بقول له كيف سدي كود ساسا العقد هسكت كاسكو بابا way hay hadii imika ayagu waxaan ku nidii 100 kun oo dollar hadii lagu siin lahaa baan ku nidii moogtahay marka 100 kun oo dollar waxaad ku qaban lahaa 100 kun oo dollar hadii imika la siin lahaa message bank ugu gelinna si tu badan iyo soo kasho kale message bank gelinna waku dalay radiskaagi way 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 qalbigi ku raaca haysan wayay awga iga daro roga shada